xildhibaan axmed ducaale bulaale oo ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada somaliland oo maanta mudanayaasha ka hor akhriyay ee warbixinta guddida joogtada ayaa waxa uu sheegay inay la kulmeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda yuusuf maxamed cabdi islamarkaasna waxa ay ka weydiiyeen takaaliifta uu ku kordhiyay bileen nambarada ay gaadiidku isticmaalaan waxaanu sheegay in halkaasi ka dhashay khilaaf sharci islamarkaasna waxa uu goloweynaha u sheegay inay arrintaasi ku soo celinayaan guddidooda goloweynaha si ay arrintaasi go-aan uga gaadhaan doodii ugu muhiimsanayd la dhex martay waxay ahayd bedelidda lambarada baabuurta cusub iyo cashuuraha iyo takaaliifta la kordhiyey markii ugu horreysay wasiirka waxaanu weydiinay bal waxa uu cuskaday cashuurta uu kordhiyey wasiirku waxa uu cuskaday xeerka la yidhaahdo xeerka dakhliga guud ee cashuuraha ayuu cuskaday cashuuraha beriga ee xeer 2016 kiibuu soo baxay qodobkiisa 2010aad buu waliba cuskaday oo u dhigan sidan wasiirka maaliyaddu kadib marka uu helo ansixinta baarlamaanka wuxuu si sharci ah wax ka bedeli karaa qadar kasta oo lacageed oo lagu qeexay xeerkan ama jaantuska xeerkan annaguna intaa markuu sheegay annaguna guddi ahaan dooda iyadu waxaydaan cuskanay qodobka distoria waxaa ka mid ahaa qodobka 14aad ee distoorka faqradiisa koowaad oo leh waxay leedahay waajibaadka cashuuraha iyo takaaliifta waxa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada waxaa kaloo aanu annaguna cuskanay doodii qodobka 14aad ee distoorka oo leh awoodda xeer dejinta ee goluhu waa inay gaadhsiisan tahay arrimaha maaliyadeed ee soo socda jidaynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo tallaabooyinka kor loogu qaadayo dakhliga annaguna qodobadaasaa doodiyanahay halkaa muran baa annaga wasiirka muran sharci baa ka dhashay arrintaa markaa guddigu waxay go'aamiyeen in xitaa golaweynaha keenaan iyagu si ay go'aan shuaib shafeec maxamed star tv hargeysa